ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigista iyo waliba xaqiijinta hanaanka dib u heshiisinta qaranka. Wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dugsiyada hoose iyo waliba dhexe ee dalka lagu dhigi doono afka Soomaaliga xilli loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. وزيرو حلبانو إيه قدوميها قبل كبنادر هان الدوقة مقدشو أيها مقالة مقدشو حي كسو دوويين بقور برهان بقور موسى وكمي دا صلاة دين تقنك سوماليا وراركة دي بدأ أنو دين هنا نوحا أقود دورون لحال سوقها بقور تويدة سعودية محمد بن سلمان أو بقشار رسمي أو كنت بيودن كشينها intaas ida wadayaal waxa hayeen qodobadii warkayaga ugu door karoonaa tan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan aniga Cabdi Shakuur Cali Axmed ayaa caawaydin waramay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan bandhigista iyo waliba xaqiijinta dib u heshiisinta kaas oo saddexdii maalin ee la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho Nasra Bashir Cali ayaa ka waramaysa shirweynaha soo bandhigista xaqiijinta hanaanka dib u heshiisinta qaranka oo muddo saddex maalin ah ka socday Muqdisho ayaa waxa soo xiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu muujiyo sida dawladda Soomaaliya u go'an tahay sidii bulshada Soomaaliyeed dhexda looga saari lahaa kala shakiga iyo kala qaybsanaanta yar ee ka dhex jirta si loo helo dawladnimo ilaalisa sharafta bulshada Soomaaliyeed in dib u heshiisiin qorsheed la keeno waxa iyadana asalka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay saraha naga dumay oo aad aragtaan waxa la mid ah quluubteena gudahooda inta ka duntay in halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baan matashay cidda ku matashay marka hore waa inaad la xisaabtantaa عند مستقبل السياسة كوكو متلاي سوا انا مركو هوري اديكو كو قياسة وحالك ان كشيجي سين انا يقلنتي انا يقل من عند ادربتان انا يوسف ميس كادين عكلا اذن كجسو فريستان سي واحد شيجي سان دول لماذا اه يضل كوكو صوت دبالان سؤالات ادك ان ليس ويدي وباهمتا dhaqankii ahaa marka dawladnimo ayaan meel kale ka sugeynaa annaguna waa iska fadhinaynaa wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro waxay u baahan yihiin gowaanadu inay wax ku daraan oo gabdhuhu ay wax ku daraan oo culimadu ay wax ku daraan waxaan soo dhaweynayaa cid walba oo toosinaysa qaranimada Soomaaliya sheegaysa dhaliil wax lagu saxo rabta inay dalka dib u dhisto لكن تاسي وين يكون سلاس ناتا ان يقبيالد اي مسوماسوق كما بنانتا وزارد ارمها جودها فدرال كي دبشي سينتا صوماليا يا سوق بنقابسي شروينها نوحاينا كاقيب غلاش الشركو كوسو بندجان اراكتيو ونكسن او لغو هيرجلين كرو يبلشدو صوماليا سيدا بوشيان كو لغو داريدونو qorshaha diyaarinta siyaasadda qaranka ee dib u heshiisinta sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisinta waxaan idin baran qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiyada qaybood oo shala shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka si ay u noqoto dokumenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dib u heshiinta wadanka dib u heshiisiin dhex marta bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid xoojinaysa wadajirka shacabka Soomaaliyeed taasoo ku iman karta in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan inay meel iska dhigaan wax kasta oo wax u dhimaya wadajirkooda kobcinayana dawladnimada in marka dawlad Soomaaliyeed la soo dhiso shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa inay macquul tahay waxaa kaloo nagu bishaareynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta lahaydan kana mid laxdameeyadii waxay u baahan tahay dagaal dheer waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan waxay u baahan tahay dad daacada waxay u baahan tahay musuqmaasuqa laga fogaado
waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed taas si ay u dhacdo marka waan haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dawladnimada wax ku tareeso inay culimadu fahmaan isku duubnimadooda inay dawladnimada wax ku tareeso inay abnaawiliintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mid ah soo dhisidda dawladda in dhalinyarada ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dawladnimada Soomaaliyeed in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sugaan dawladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dawladnimada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa tilmaamay bulshada soomaaliyeed looga baahan yahay in waqti iyo fikir ay ku bixiyaan garab istaagga dhismaha dawladnimo soomaaliyeed islamarkaana ay meel iska dhigaan qabyaaladda iyo musuqmaasuqa oo ah midda burburisay dawladnimadeeni maxaa soo dejin karaa inay dadka soomaaliyeed midoobaan mar labaad waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaasi looga jawaabo inaan fahamno waxaa naga hallaabay waxaa naga hallaabay wixii isku keenhayn jiray waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hiilin jiray waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh waxaa naga hallaabay wixii dawladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay waxaa naga hallaabay oo naga dubay dawladnimadii waxa aan u baahannahay inaan ka dhamayno marka waxay tahay dalkan dawlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, shirweynahaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay ujeeddadii loo qabtay iyo weliba waxyaabihii ay isku raaceen ergooyinkii ka qaybgalayay. warbixin dheeri ah waxay noo haysa oo ku saabsanna xurka warmurtiyeedkaasi deeqa Abuukar Jinow. Shirweynaha qaran ee soo bandhigista iyo xaqiijinta dhab heshiisiinta oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa soo xiray ra-iisul wasaare Qeyr iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha diiradda lagu saaray shirka oo gogol xaaraha dhab heshiisiinta guud oo ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dhab heshiisiinta dalka ka hirgeliso. agaasimaha waaxda federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha cabdinaasir xaaje ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay waxaa la qabtay 15 tashi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo dhammaan deegaanada sidoo kale waxaa wadatashiyada lala yeeshay khubaro soomaaliyeed iyo hay-ado cilmi baaris wadatashiyadaasi kadib khudbadii khubaradii waxay soo gudbiyeen nuqulka koowaad ee hanaanka dhab heshiisiinta qaranka in hanaanka dhab heshiisiinta qaranka yahay mid ka tarjumaya baahida iyo waayaha dhabta ah ee dalku ku sugan yahay qodobka saddexaad si dhab ah si dhab heshiisiin waarta loo helo laga wada raalli yahay oo xanaf tiran waa in la hirgeliyo hanaanka dhab heshiisiinta qaran oo ay golaha wasiirada qaranka ansixiyaan si loo soo celiyo kalsoonidii iyo walaaltinimadii dadka Soomaaliyeed ee colaaddu kala irdhaysay dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dhab heshiisiinta mudane cabdi maxamed sibriya ayaa soo hadal qaaday in wadahadaladii soomaaliya iyo somaliland ay socdaan dadaalo ku aadan islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan dhab heshiisiinta qaran ee dalka laga hirgelin doono waxaan shaki ku jirin soomaali oo aan somaliland haysanin somaliland ma haddana waxaad la socotaa inuu jiro fariimo iyo dadaal ku aadan
in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay mar labaad isugu soo laabtaan miiska wadahadallada sidii horay horay isugu jirayna aan lacag fadhiistan wixii horay u soo dhacay mustaqbalkana fiiriyo laga wada hadlo waxyaabaha jira laga wada xaajoodo xal anfici kara iyaga iyo dalka intiisa kaloo Soomaaliya isugu timaadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadaallo badan lagu bixiyo sidii loo baajin lahaa loona heshiisiin lahaa colaadihii ka jira deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana tubta siyaasadda loo dhan yahay qaybta wasaaradda arrimaha gudaha ku xusan halbeegyada dhaqangelinta dhab u heshiisiinta qaranka. Deeqa uu kirjiino warbaahinta qaranka Muqdisho. وزارة وحبرشة الدولة فدرالك صومالية ايه شاكتي ان منهجك وحبرشة الدوكسية دهوسي ايه وليبا دحيق ودنك لغو ديجي دونو افكينا وحانا رنتان اي كل واغضي حلي ما انت اللود بال دقاي ما انت عالمي قاه ايه افكو هيو محمد ابوكر احمد ما اضا ايه انو هيا مناسبة ما انت عالمي قاه ايه افكو هيو اي سوق مقابسي اكاديمية دا علمي فانك اي سوغانتا ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka iyo qaybaha bulshada kaasoo lagu qabtay isla hoolka akadeemiyada ee Boon Cali Suguule. Gudoomiyaha akadeemiyada cilmiga fanka ee Suugaanta Cabdul Qadir Nuur Xuseen Maax ayaa ugu horeen ka hadlay maalintan loo asteeyay afka hooyo ee caalamiga ah. In si rasmi ah loo xuso hadaba maalintan oo kale waxaa la bilaabay sanadkii 2000 taariikhda marka ahayd waxaa la bilaabay in 21ka Febraayo la xuso ayaa la bilaabay. Ujeedadu waxay ahayd in dal kasta uu hoos ahaan u eego waxyaabaha ku xeeran afkiisa sanadkii lasoo dhaafay laiska wareysto. Caalada sanadku wuxuu cusub yahay sanadkii lasoo dhaafay in dal walba afkiisa uu iska wareysto u yidhaah war maxay tahay xaalka xaqeenu ku sugan yahay waasiga, isla markaana ay bulshada adduunku isku baraarujiyaan in la hamba qabto afafka sii dabarga'aya. gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha admiral faarax cumar axmed faarax qare isla markaasna ahaa qabiil cilmi baaris ku sameeya afafka ayaa ka hadlay horumarinta afka soomaaliga iyo doorkaga aadan bulshada soomaaliyeed. waa dheereeye afka aan soo noqonno aan quruxsanno akademiduna ha nagu noqoto waddadii ha noo noqotay waan marayno ku daba kacayno. hadda akademidu waxay noo qaybisay 2 kitaab waxaan u gartay uma jeedo inay kutubana siiso wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya faysal cumar guuleed ayaa sheegay in meel hoose laga soo bilaabayo horumarinta afka soomaaliya isla markaasna manhajka dugsiyada hoose lagu dhigi doono afkeena hooyo. hadda mayl itxaanka markuu dhaco wixii ka dambeeya fasalka koowaad ilaa fasalka sideed af soomaali baa lagu dhiganayaa. taasi waa arrin hirgalay dhaqan galay. hadda ilaa fasalka koowaad ilaa afraad waan qaybinay. sanadkan waa la dhigtaaba in sanadkan hadda 2019kan waxaan qaybinaynaa ilaa fasalka sideedaad oo dhammaystiran. 4 dhinayd waa buuxinay. hadda waxa saxiid baa ku socota ayaan rabnaa. halabuurada soomaaliyeed oo dhankooda sugaan ku cabbiray ee horumarinta afka soomaaliga ayaa tusaalooyin wanaagsan kusoo bandhigay munaasabadda maalinta caalamiga ee afka hooyo oo sanad kasta la xuso 21ka bisha Febraayo. si aadaha loo qabsado adee kala waxaan lahaa maxamed abuukar axmed warbaahinta qaranka muqdisho. wasiirro xilli baano iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde erabood ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey boqor burhaan boqor muuse oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka soomaaliyeed. nuur saciid tahliil ayaa inooga waramaya. boqor burhaan boqor muuse oo ka mid ah dubog soomaaliyeed ayaa maanta waxaa garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey wasiir iyo xildhibaane ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan ijniyiriisu waxgarad siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. soo dhaweynta kadib ayaa boqorka waxaa loo gudbiyey qaybta v i b da halkaasi oo ay isku wareysteen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka soomaaliyeed iyagoo ka wada hadlay xoojinta iyo dib u heshiisiinta midnimada ummadda soomaaliyeed. ugaas maxamuud cali ugaas ayaa ugu horeen warbaahinta qaranka la hadlay. awalan ilaahan u mahadcelinaynaa oo boqorka isu keena keena isagoo nabada iyo anagoo nabada. intaas kadib insha allah boqorku beryahan waa joogi doonaa. wixii yacni ku saabsan wax guudii wax gaarabana waa la iska arki doonaa, waqtiyo badana isu heli doonaa. hadda soo dhaweyn ayay ahayd boqor soo dhowe aan ku leenahay. inta kasoo qayb gashay aad aad u mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقر برهان بقر موسى أي سودوين تيسا كذب وحاو قدر دارمي إن أمد الصوماليات أي أمي دوبان هرمارينتا دي بوليس كدالكا رنتينا وحيلنا ولا صارن إن ودن كان حسيلنا إن نكفكرنا آيها أن مستقبل كان أدون كميش مراي وين أرنا دي بودا عينا قد عي صدن كاسنا وحرمنا إن هرأي وصعنا حدنا قراف كميش مراي رنتي ميل آدي آدلوغ فرحوية إن شاء الله هرأي نصعنا وأنا أقول لك أن الصومالي وأنا أقول لك أن الملك ستيجوكتو يقول يا إسكو حرنان يا ولال نيمو يا ودجر هذه هي بعد ما سنتهم إلى هي ودن كاينو حسيليو دوكا مجالد مقدشو مدن عبد الرحمن عمر عثمان إجليريسو وحاو كوى ماني هو كان كردقا كصوماليات دوركي ونكسنا ويكاقاتين ديبوشي سينتا ومدى صوماليات دور كان صوماليات مجالد عاصمة مقدشو كسو دوو dadkaagii iyo bulshadaadii baa ku ooman ku sugaya waxaan rajaynaynaa maalmahan la joogtana inaad waqti fiican la qaadan doonto bulshadana wixii fariin ah iyo talooyin iyo adgaarsiin doonto sidoo kale waxaan rajaynaynaa imaantinkaagana in salaadinta iyo boqorada kale ay u noqon doonto fursad aad isku xog wareysataan arrimaha dib u heshiisiinta nabadeynta bulshada inaad hormuud ka noqotaan Soomaaliyana waa asal ahaan iyo taariikh ahaanba xagga dhaqanka waa cududa isku haysa ummadda Soomaaliyeed marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa imaatinkaaga Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika waxa uu kula kulmay wasiirka waxbarashada sare ee wadankaasi iyo waliba dhinaca tababarada waxay ka wada hadleen xoojinta iyo waliba iskaashiga labada dowladood gaar ahaan labada wasaaradood ee dhinaca waxbarashada Cabdullaahi Amiin Khorshe ayaa warkani nooga soo diray وزيرك وحبرشاد حكومة دفتر على الكسومالية عبد الله جود حبر يا مجلة كابتن دل كوفر أفريقيا وحكورة إسكاشي أكل قاتي دقيزة دل كوفر أفريقيا وزيرة وحبرشاد سرية توبردا جريس بندور كلن كأقاتي سعد بدن أيام بدر نع وح أي كود هلين حوجين تحريرك وحبرشية ودي حيا لبض الدولود الكسومالية كوفر أفريقيا يسيد له حوجين لا إسكاشي وزيرة هاي لما استريشي سيدا إذا أفقرت كاي ودي حيا وزيرة وحبرشاد أي لبض الدولود waxa sidoo kale labada dhinac kulankooda ay ku la fogaareen in la dhaafsado lana kala faa'iideysto iskuulada farsamooyinka gacanta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta xirfadlayaasha gacanta ku xamaashay sidoo kale isdhaafsiga macluumaadka la xiriira cilmiga tiknoolajiyada wasiirada waxbarashada sare iyo tababarada dalkan Koonfur Afrika oo kulanka markuu soo dhamaaday kadib la hadashay warbaahinta ayaa xustay in Soomaaliya ay tahay dal dib u soo kabanaya isla markaana wasaaradeeda ay diyaar u tahay Well, certainly Somalia is in a process of rebuilding its democracy as well as its public institutions. And I think given that Somalia supported South Africa in the struggle against apartheid, it is our duty where we can to provide cooperation and support. wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Guud Xabbarre oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay wasiirka waxbarashada sare iyo tababarada dawladda Koonfur Afrika ay isla gartay in la iska kaashado waxbarashada sare iyo cilmi baarista dhawaan dalka ay tagi doonaan qubro ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tababarada si ay u qaabeeyaan dhammaystirka heshiisada iyo fulinta waxyaabaha isla gartay labada wasaaradood waxyaalaha ka hadalnay wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd calaaqaadka labada wasaaradood si loo kordhin lahaa iyo hay'adaha waxbarasho ee jaamacadaha iyo muxuu ahaa kolleejyada wadankan sidii muxuu ahaan xiriir ula yeel lahayd sidaas kaga kaashan lahayn dhinaca waxbarashada sare iyo muxuu ahaa baaritaanka cilmiyeed runtii siiniyad sameeya oo wanaagsan ayay mataqaanaa wasiiradda iyo mas-uuliyiinta kale la socday inoo soo dhaweeyeen waxaan dul marnay labada wadan tacliinta sare meesha ay taagan tahay waxaan isla garanay in iskaashi dhow aan sameyno laga sameeyo dhinaca waxbarashada tacliinta sare iyo cilmi baarista Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe Telefishinka Qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town dalka Koonfur Afrika xaaladda qoris akhriska afka hooyo wax wajahaya caqabado kala duwan
dhinaca kale waxaa soconaya qorshe loogu hortagayo caqabadahaasi isla markaana lagu horumarinayo afka. warbixinta warkan waxaa inoo haya Cabdullaahi Axmed Kulmiye. Wadamada caalamka oo dhan baa leh af qoran oo ay ku hadlaan. Afka Soomaaliga waxa uu soo jiray muddo dheer, hase yeeshee sanadkii markuu ahaa 1972 ayaa si rasmi ah loo qoray. Dadaal dheer kadib waxaana uu xoogiisa ku faafay af Soomaaliga wadamada gobolka oo dhan. 12 Febraayo sanad walba waxaa su'aal noqotay sidii loo badbaadin lahaa afka hooyo, maadaama uu jiro walaac la xiriira khatarta uu wajahayo qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga. Professor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha akadeemiyada goboleedka afka Soomaaliya aga, waxa uu sharaxayaa caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan afkeenu wajahayo. Wixii lagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah qaylar ama qaylar dhaan, yacni afka Soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeenna hooya, laba arrimood baa maaragtay ugu weyneyd maaragtay oo maaha dhaqaaqaas maaragtay ina dhaqaajiyey ama aniga si gaara isii dhaqaajiyey. Mid waxay ahayd muxuu ahaa xog ogaalnimo aan ka helay howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegayo caalamiga, waxaana sib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaragtay khubaradii la taliyaasha u ahaa UNESCO oo maaragtay arrimahaas yacni sida gaarka ah hogaarka ugu noqday. Dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah akhris iyo qoris la'aanta ay la nool yihiin dadka qaar, taasna waxay hoos u sii dhigi doontaa badbaadinta afka haddii aan xal waara loo helin. Waxaan martay aan hadda sameynay wax ka mid a waxay wasaaradda oo ah non-formal education ama waxbarashada dadban, waxbarashada dadban oo ah waxaa ka mid a wax la yihahda seeraale ama dadkii hore waxbarashada dadka waaweyn ay qaadan jireen. Dadkii waaweyn ee luqadda Soomaaliga aan soo bar aan dhigan waxaa barnaamijyaa loo diyaarinayaa, barnaamijyadaasoo ah in loo qoro dugsiyo ama iskuulo u gaar luqadda Soomaali lagu barto ama habeenkii ay dhigtaan dadka waaweyn ama dadka luqadda Soomaali aan baran. Marka waxdaasaa ka shaqaynaysa oo maaratay mar dhow in la bilaaba laga yaabaa oo maaratay waqtigii hadda xafiiskaas uu diyaariyey oo ah mar dhow in la bilaabo, laakiin taariikh aan uma ogin. Laakiin xafiiska wuxuu ku talagalay in loo soo celiyo non-formal educationkii ama waxbarashada dadka waaweyneyd. Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sanadkii tegey waxay hirgelisay manhajka waxbarashada iskuulka hoose oo ku qoran afkeena, taasoo ah mid lagu xoojinayo luqadeena. Wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ayadoo ka duuleysa dhibaatooyinka iyo mashaakilka ay keentay in luqaddii Soomaalida qoraalkeedii qof walba si wax isugu qoro, ayaa waxaan go'aansanay in manhajkii dib loo soo celiyo. waxaan ku guuleysanay sanadkii 2018 in wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare ay sameyso manhajkii dib u soo celiso ilaa galaaska koowaad, laga bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska afraad oo hadda loo qeybiyey sanad dugsiyeedkan hadda socda, iskuuladii wada gaarin macalimiinta la tababaray. Marka waxaa la go'aansaday xayndaabka manhajka la sameeyo wuxuu yahay in galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad ardayda ay u dhigtaan af Soomaali ku bartaan. waxaa jira ereyo asal ah oo duugoobay isticmaal la'aanta ku timid awgeed, aadna ma fahmi karaan jiilka maanta jooga. Ummad waliba dhaqankeeda way olaolaysaaye, afkeeda iyo suugaanta way iba salaaxdaane, waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane, waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane, adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane. Afkeenna hooyo waa inaan inana iidhex gelinaaye aqoonyahan la'aantiisi duur soo agoon ma ah. cadceedda iyo afagaal dayax oogadaa sare ah awrkii cirkiiyo meerayaal ururta jaarkooda aadmigu hadduu saansado kale ilaalaystay, albaabada waxaa loogu xiray, albaabada waxaa loogu furay amar ilaahay, waxay aawadeed ugu gudbeen soo aqoon maaha. inkastoo caqabadahaas aan ka soo sheekaynay uu wajahay afkeenu, haddana waxaa socda dadaalo lixaad leh oo lagu xoojinayo laguna dhigayo luqad horumarsan keedsan dadkeeduna ay karaamo siiyaan ama ay weyneeyaan. waxay u baahan tahay muxuu ahaa olole warbaahineed, olole wacyigelin maaragtay guud oo maaragtay bulsho, olole baraarujin mas-uuliyiinta iyo ciddii maaragtay awood leh ama go-aan gaari karta iyo xarumaha waxbarashada, yacani muxuu ahaa lagu booriyo in ay muxuu ahaa daryeelka afkan iyo halabuurkiisa ay xoog saaraan, ay muxuu ahaa gacan fiican ka geystaan. ololayaashaas markaa wax weyn yani waxaa tali kara haddii jawaabta yani ka imanaysa yani muxuu ahaa baraarujintaas iyo wax badan bay tali kartaa,
waxyaalaha loo baahan yahay marka in isku baraarujiyo waxaa ka mid ah sidii afku maqaamkiisii ugu soo noqon lahaa maalinta caalamiga afka hooyo ay soo saartay qaramada midoobay sanadkii markuu ahaa 1999kii waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo luqadaha iyo dhaqanka bulshooyin kala duwan ee dunida ku nool cabdullaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho ku saabsanaa ilaalinta xuquuqul insaanka ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed Abdullahi Muhiuddin Codka ayaa faahfaahin dheeriyeeyay nahay seminaarka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ciidanka booliska uu dhowri lahaa xuquuqda bini'aadamka xilliyada ay ku jiraan waajibaadka shaqo ee loo xilsaaray waxaana ka qayb galay sarreeyaasha ciidanka booliska iyo dhammaan hoggaamada booliska Soomaaliyeed seminaarkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay xafiiska xiriirka wada shaqaynta ee loo soo gaabiyo JOCC iyadoo ay casharro ka bixisay xubin ka tirsan booliska ama ciidanka booliska ee dalka Ingiriiska oo aqoon gaar ah u leh arrimaha xuquuqda bini'aadamka waxaana uu socday muddo 3 maalmood ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko oo soo xiray seminaarka ayaa ugu baaqay dhammaan xubnihii ka qayb qaatay inay u gudbiyaan kuwa aan nasiibka u yeelan booliska kuma cusba wax la yiraahdo human rights compliance waxa ku jirtaa curriculumka waxbarashada ciidanka booliska laakiin kan waxa waa in laga faa'iideysano eliitka ugu sarreeya ciidanka booliska sarreeyaashii iyo madaxdii hoggaamada inay refreshment u qaataan duruustaynu qaadanay gaarsiiyaan daadejiyaan oo hoos u daadejiyaan ilaa askariga booliska ee laamiga taagan inaynu gaarsiino waa ku faraxsanahay waa qaadanay haddana waxaan bixinaynaa shahaadooyinkii dhowrka ambiri ahaa aynu tababar ku jirnay waxaan idinka rajeynayaa inaad idin kula gaarsiin doontaan ciidankana hooseeya inaynu dhowri doono maadaama inaa ciidanka la falgala shacabka la falgala uu adeega ummadda u adeega in inagu aynu bilowno inaynu dhowrno xaqiiqda insaanka nooc irtaa noqoto wixii macluumaad halkan inagu siinay inaynu dhowrno oo ilaalino xaquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah qofka aynu u adeegayno in aynan ku xadgudbin awoodda sharciguna sii inay u isticmaalno sida loogu talagalay assalaamu calaykum waraxmatullaahi seminaarkan oo kale ayaa waxa uu gacan ka geysan doonaa waajibaad gudashada ciidanka booliska soomaaliyeed iyadoo markii horeba xubin kasta oo ku soo biiraysa booliska lasoo baro dhowritaanka xuquuqda bini'aadamka ku saabsan hannaanka federaalka soomaaliya caqabadihiisa iyo weliba sida loo dabaqi karo ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada muqdisho waa kan cali cabdiraxmaan aadan oo inooga warrama caqabadaha iyo sida loo dabaqo hannaanka federaalka ayaa dad badan u arkaan inuu yahay mushkiladda dowladnimada soomaaliya la saldhigi la'dahay iyadoo arrinkaasi laga duulayo ayaa maanta mutacallimiin soomaaliyeed magaalada muqdisho ku soo bandhigeen cilmi baaris ka hadlaysa hannaanka federaalka soomaaliya dr cali yaasiin sheekh cali oo ka mid a baryayaasha jaamacadda simad ayaa hogaaminayay kooxdan cilmi baarisa samaysay marka daraasada waxaan u qaybinay laba nooc waxaan rabnay inaan dadkana si farbal u wareysano af ahaan u wareysano oo aan aragno shucuurtooda isay u hadlayaan marka waxaan isticmaalnay wareysiyo oo ilaa 5 gruub ah oo siyaasiyiinta iyo dadka businessmanka iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka ay kasoo qayb qaateen oo gobol kasta aan ka wareysanayna laba dood iyo 5 qofooda la wareysanaya marka labada dood oo kasoo qayb galaysa 6 ilaa 8 iyo 5 wareysi oo laga qaadaya isla gruubkaas marka intaas laga soo tagay waxaan kaloo sameynay questionnaire ilaa iyo 8 maxaa la dhahaa qayb ahayd oo la wadaagnay dhammaan dadka soomaalida ee social media isticmaala annagoo dadka weydiinayna gobollada ay ka soo jeedaan ama ay degan yihiin iyo su'aalaha la xiriiray daraasadan aan weydiinay xasan sheekh cali nuur oo ka mid ahaa aqoonyahanadii ka qayb galay bandhigga daraasadan ayaa ka sheekeeyey taariikhda hannaanka federaalka asigoo naqdiya aragti dad badan ay ka qabaan xoogaa marka hadda anaga waxaa buudahdaan nahay soomaaliya waxaan rabnaa dowlad federaal dadka iyagoo ka cararaya tiim militariga ahayd iyagoo oo kale iyagoo ka cararaya oo isdhahaya dowlad haddaad samaysiin federaal ah mar kale idin cabrunaysaa laakiin waxay samaynayaan ama ay dhisayaan ama ayna ka fikirin dowladda ay dhisayaan oo iska difaacayaan oo ay rabaan inay daciif ahaato inaysan ahayn dowlad isdifaaci karta ameerika federaalkeedu waa dowlad isdifaaci karta laakiin soomaaliya waxay rabaan inay sameeyaan dowlad isdifaaci karta in ka badan 10 kun oo ruux ayaa ka qayb galay cilmi baaristan
kuwaas oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxayna socotay muddo sanad ku siman. Cilmi baaristan ayaa muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ka qaybgalay daraasadan ay ku qanacsan yihiin hannaanka federaalka dalka balse ay jiraan caqabado arrinkaasi ku horgudban. Challengeska ay dadku sheegeen waxaa ka mid ah haddii waxba aan soo sheerno power sharing oo kale. dadka qaar aaminsan yihiin in power sharing weli aan isbacan lagu hadlin disputeska la xiriira degmooyinka macnaha xuduudaha iyo degmooyinka la xiriira dadku waxay sheegayaan maxaa la yidhaahdaa resource sharing oo kale inaan la cadeyn constitutionka reformiskiisa aan dhammaystirin oo dowlad goboleedyadan constitutionka dhammaystireen meeshaan aan laga dhammaystirin marka conflicting oo dhankaas ka dhacayo systemka cadaaladda challenges badan ay ka sheegeen oo leeyihiin ma la yaqaano levelska cadaaladda ee leedahay haddaan degmo x joogo oo aan stateka joogo ilaa federaalka goormay soo gaaraya macnaha gobolka ma yeelan karaa maxkamad sare maxkamad maxaa leedahay dastuur ma yeelan karaa waxyaaba badan dadka ay ka sheegayaan dhanka cadaaladda ee challenge ka haysto. maqaamka muqdisho ayay daraasadu ku sheegtay in inka badan 77% ay rabi lahaayeen in magaalada muqdisho si toos ah loo hoosgeeyo dowladda federaalka isla markaana la mid noqoto sidii wasaarado kale waxayna arrinkaasi ku sababayeen maadaama caasimadii tahay ma haboona in qole ama maamul gaara uu sheegto. Cali Cabdiraxmaan Aadan 40 qaranka Muqdisho. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay macadka tiknoolojiyadda iyo ganacsiga oo ay dah furtay jaamacadda Siman. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa inooga warramaya. daafurka macadkan halabuurka tiknoolojiyadda iyo ganacsiga ee maanta daafurtay jaamacadda Simad ayaa loogu gol leeyahay in ay xirfadahooda iyo halabuurkuba ay ku kordhiyaan bulshada Soomaaliyeed si loo helo bulsho deegaan ganacsi leh iyo dhinaca tiknoolojiyadda ka dhisan. waxaa munaasabadan goobjoogka ah lagu daafurayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda waxbarashada iyo shirkadaha ee dalka dhinaca isgaarsiinta. agaasimaha macadkan ayaa faahfaahiyay ujeedada ama hadafka laga leeyahay furitaanka macadka. Institute of Innovation, Technology and Entrepreneurship. macadkan hadafka ay jaamacaddu ka leedahay waxa waay aragti saddex ah. kow, jaamacaddu waxay rabtaa inay noqoto xarun wax ku soo kordhisa halabuurka jaamacadda iyo guud ahaan dalka iyo tiknoolojiyadda. hadafku ugu weyn taas. hadafku waxa waay in ardaydu jaamacadda kasoo baxay yihiin kuwa durbadayba awoodi kara saameyn. marka macadku wuxuu aad iyo aad ugu warqabi doonaa arday sanadka ugu dambeeya ku jira jaamacadda. hogaamiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Daahir Carab ayaa sheegay in ay barnaamijkan ay ka faa'iideysanayaan ummadda Soomaaliyeed taas oo ku tilmaamay in ay bixin doonaan hay-ado kala duwan ama jaamacado ku yaala dalalka dibadda sida jaamacadda Oxford, Harvard iyo jaamacadda MIT. marka macadkan insha allahu tacaala wuxuu ka shaqayn doonaa in fursad loo siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed in ay maskaxdooda toojiyaan wax naftooda iyo ummadooda anfaca iyo dalkoodana inay kasoo saaraan. programkan EDACIS waa mid ka mid ah programyo badan oo uu keeni doono macadkan oo Innovation, Technology and Entrepreneurship. waxaan rajaynaynaa dadka ka aflaxa inay noqdaan dad caan ah oo bulshada ka tilmaama. agaasimaha guud ee wasaaradda boostaha isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda ee dowladda Soomaaliya iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa dhankooda ku gaadhay macadka halabuurka tiknoolojiyadda iyo ganacsiga ee daafurtay jaamacadda Simad. jaamacadda Simad waxaan ku baranay tiknoolojiya. maanta macadkan la furay horta oo hambalyeynaynaa cidda ku fikirtay cidda maaragtay fikirkaas lahayd ee cidda maanta maaragtay qabatay launchigan. anagoo taa ku faraxsan ka wasaarad ahaan waa soo dhaweyneynaa waana maaragtay wax loo baahan yahay in maaragtay dalka lagu horumariyo. runtii waxaan filayaa barnaamijkan maanta la dah furahayo in laga faa'iidaysan doono isticmaalka tiknoolojiyaduna maadaama annagu hadda aan wasaarad ahaan aan saldhig u nahay uu noqon doono mid loo guuray mustaqbalka dhow. anigoo hadalkii soo gaabinahaya waad ku mahadsantihiin jaamacadda Simad, bandhiggan aad samaysteen iyo macadkan aad hadda furteen.
tani waxa ay qeexaysaa in dhinaca tiknoolajiyada ay xilligan ay aad ugu xoog badan tahay adduunyada si ay Soomaaliyana qayb uga noqoto ayay dadaalladan kala duwan ka socota dalka ay qayb ka noqonaysaa tan oo ay jaamacaddu simad maanta daahfurtay Cabdirashiid Nuur Ibrahim telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inooga soo diray Gaalkacyo si loola socdo howlaha shaqo ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo baahiyada jira ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Maxamuud Maxamed Sabatar Duraan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale waxa ay kormeer ku tageen xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyagoo u kuurgelayay howlaha shaqo ee halkaasi ka socda wasiirka ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee maamulka dowladda hoose kuwaas oo ka mid ahaa xafiiska waaxda dhulbixinta halka ay ka socoto hawsha ugu ballaaran maadaama markii horeysay maamulka dowladda hoose ee Galmudug uu bilaabay bixinta dokumentiyada lahaanshaha dhulka kadib markii la ogaaday in guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo intooda badan aysan lahayn sharciyo sax ah iyadoona wasiirku warbixinno la xiriiray howlaha bixinta dokumentiyada dhulka ka dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Hirse Yuusuf Barre kormeerka kadib ayaa waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Maxamuud Maxamed Samatar uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo kulanka oo ahaa mid ay ku kala war qaadanayeen sida ay u socoto hawsha shaqo ee maamulka degmada Gaalkacyo iyo baahida jira ayaa waxaa wasiirka uu ka hadlay ujeedada kormeerkiisa isagoo sidoo kalena ka mahadceliya sida wanaagsan ay u socdaan howlaha shaqo ee maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmuduga waa wax lagu farxo meel subax inta loo soo falo loo shaqo tagay caalkii bay dambaysay oo mar lahayd anigu waxaan garanayaa todobada subaxnimo aniga soo shaqo tagay bagay dhaxal ka shaqayn jiray waad in socoto loo soo kalahayo howli ka socoto waa sida agaasim uu sheegay waa wax aad loogu farxo waa wax u baahan in laga sii dhaqaaqo oo horey looga socdo waxaan kaleeto oo buubaaba iigu filan gola degaan degmadoodii dhex jooga oo shaqadoodii wax ka fulinahay oo shaqadoodii wax ka wada oo agtaagan oo ka warqaba in ay ii muuqdaan waan idinku hambalyeynhayaa waana idinku mahadcelinhayaa waxaa kaleeto oo aan maayadka ugu mahadnaqahayaa oo ugu mahadcelinhayaa haddii alla idmo shaqada tirada badan oo gudaha ka socota oo uu isku xilqaamay oo ama dhul bixin leh ama cashuuro leh ama qoraysa shaqo muuqata in ay meesha ka socoto uu qabanahayo waa wax lagu farxo weeye waana soo dhaweynaynaa waa saasoo loogala sii dhawaado waana idinku waabinayaa waxaan diyaar u nahay in aysan noqonin markii ugu horeysay inaysan noqonin markii ugu dambeysay oo laydiin yimaado ee ay noqoto bilowgii dhammaadka kulankan ayaa kii horeeyey ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Maxamuud Maxamed Samatar Duraan uu la qaato maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo tan iyo markii la magacaabay Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo maamulka gobolka Hiiraan waxa uu dhiirigelinayaa ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaalla magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan munaasabad arrintaasi ku saabsan oo ayna ku qalinjibeen arday ka baxday jaamacadda Balaasma Farac ee Baladweyne ayaa magaaladaasi lagu qabtay sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi munaasabadan waa mid markaasi ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 100 arday oo ka baxay jaamacadda Balaasma ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay macallimiin waalidiin iyo waliba marti sharaf kale maamulaha jaamacadda Balaasma ee magaalada Baladweyne Maxamed Faarax Nuur oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda waxaana uu sheegay in dufcadan ay tahay tii shanaada waxaa ka fiican laakiin arday mar kale jibiyo inuu hal abuur yeesho isaga shaqo uu abuurto oo shaqada isu soo maanta oo ogtiin waddankan shaqada soo maanta aad waa aragtay marka arday uu intuu fikiro uu isaga maarta hal abuur sameey gurgur waa isugu tagtaan waad ku dadaarmaa waxaa kaloo inuu ku dadaarmayaa waxbarasho meeshaas ku bari karta waxbarashadu way sii soconaysaa ilaa aad ka dhimato waxbarashada waa sii wadaaya sidoo kale waxaa ka hadlay dhaktar Cumar Xasan Siyaad iyo weliba Cabdifataax Aadan Cusmaan oo ka mid ah dhaqaatiirta magaalada Baladweyne marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjibinayo iyo walaalihii soo saaray maamulkii macallimiinta jaamacadda Balaasma waxaan idin leeyahay marka hore alf alf mabruuk
وحمويم مركا هل كده واحد جرني رادو أديك شقة هرارتني وهاد كيف فكرته إن أديك أنت مشروع أورتو ده كلا شقة أورتو فرصة شقة كل يوم مركا دون تبانتا وهلا يا بنا دو وان شقة شاتو قلي هو فجى لكن مركا هاد مشروع أورتو وهلا يا أبا مشروع عالسين ده بدن وكله فرصة تي إنا إرادوا همبليا همبليا هروسي سعدا ولا أخوان تغير حد على تان ميت كسيات سنين عشان سيدوك على جامعة بلاسما ونوق نهاي إني كجرت جامعة هو نكسن مجال البلد وينه قاسم عبد معالن أو جامعة وقاب سناري مها مامل كايا كهل وحانا وشيغي إن جامعة وحبضا لغسو كرييي إذن كجوك أرضي هذا اللي قلت جامعة أما كوي كده من جبيل إذن كجوك كم بس كجامعة أما قلاس كجوك إنه معلم جوجا أمريكا أما كندا أما كينيا أما مقدشي جوجا أو سي لايف إذن سيل دونا دروس تهدو إلى هلال والذي في القلية حانوت مقدشو معلمي تقنقل سيب أولاين أربع أوصف قلان كينيا قدمي كحجينك مامولك قبل كان إيران مثل محمد عثمان يا وحا وشيغي إن أرضينا نحارد أدك أي وحكو صبرتين إبراهيم محمد جدي وربعين تقرنك بلدوين الكا وركاسي آت كلا سعطان ستوس أه وتلفزيون كقرنك الصوماليات حرم تدحى مجال هذا مقدس إمين كانوا ورك عالم كميت كيس ودور كرون إيانو إيجنا لحال سوغاها بقرطويدا السعوديغا محمد بن سلمان ايا وحا وبوقش الرسمي او كتغي ودنكا شينها وجيتكوا ان الحجية قناعسيغا لبدا الدل اي شينها ايا سعوديغا لبان مالين اي قادان دون تابوقش دي بيجين اي بن سلمان وحا لافيل ايا ان دي رد الغو سارو هشيسيو تمرتا اي وليبا خيرات كدقالها اي ودنكا شينها si loola jaan qaado xaaladda gobolka iyo istaraatiijiyada qorshayaal ku saabsan in lagu saxiixo heshiisyo looga faa'iideysanayo kheyraadka tamarta ee Aasiya iyo meelo kale oo ka mid ah Afrika hoggaamiyasha Riyadh iyo Beijing waxay ogaanayaan muhiimadda istaraatiijiyadan ay u leedahay xiriir dhinaca tamarta oo ay sameeyaan shirkadaha Shiinaha ayaa laga doonayaa inay kordhiyaan ganacsigooda waddanka Saudi Arabia sanadkii 2017 waxaa lagu qiyaasay in ganacsigoodu uu ahaa lacag dhan 63 bilyan dibic 3 waxa haatan la qorsheynayaa in lacagahaasi la gaarsiiyo ilaa 63 bilyan in ka badan waxana ay la xiriirtaa horumarinta xiriirka dhinaca tamarta iyo tiknoolajiyada ee wadamadaasi boqorka dhaxal sugaha boqorka Saudiiga Maxamed bin Salman ayaa todobaadkii ugu dambeeyay safarro wax ku kala bixiyay dalalka India iyo Pakistan waxana ay kala saxdeen heshiis waaweyn oo dhinaca ganacsiga warkii caawa oo aan idin soo jeedinayay anigoo Cabdishakuur Cali Axmed ah waa naga intaa idii u sagay waxay dib ka yeeri karaan barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo waliba baraha bulshada sida Facebook iyo waliba YouTube-ka intaan mar kale dib ugu kulmi doono nabadgelyo waxaan idin kaga tageynaa iminkana xubintii saadaasha wada